asalaamu caleykum daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenni dunida iyo maanta hogaamiyaha ugu sarreeya daalibaaniyiinta xukumadda dalka afghanistan ayaa waxa uu ka qeybgalay markiisi ugu horeysay tan iyo markay dalka qabsadeen shir ay isugu yimaadeen daalibaaniyiinta iyo odayaasha dhaqankee dalkaas shirkan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ee kaabul waxaanuna ognahaa hogaamiyaha daalibaaniyiinta ugu sarreeya inuu fadhiyo magaalada kandahaar halkaasoo ah meeshii ay ku dhalatay daalibaaniyiintu madaxdooda ugu saraysana ay jecel yihiin inay ku noolaadaan hogaamiyaha ayaan lasii shaacin inuu imanayo magaalada kaabul balse hadda waxaynu ogaanay shir muddo saddex maalmood u soconaya inuu u joogo magaalada caasimadda ah kaasoo bilowday maalinimadii shalay ahayd berrina lasoo gabagabayn doono daalibaanta hadda qabsatay dalka afghanistan ayaanay ka muuqan wax isbedel ah shirkaana waxaa loo diiday inay ka qeybgalaan gebi ahaanba wax haweenah waxa uu halkaa kula shiray xubnaha sarsare ee daalibaaniyiinta iyo odayaal laga soo ururiyay qabiilada dalkaas kuwaas u sheegayay haatan wixii ka dambeeya in looga baahan yahay inay ku hoos noolyihiin xukun islaamiya loogana baahan yahay inay ku qancaan maadaama kitaabka ilaahi la isku xukumayo khudbaddan hogaamiyaha ayaa waxaa laga sii daayay raadyaha daalibaaniyiinta oo keliya looma ogoleen wax wariyayaal ah sidoo kalena telefishinku wuxuu ahaa mid ka mamnuuc ah hogaamiyaha nugu sarreeya daalibaaniyiinta ayaan laga hayn fidio marka laga reebo hal sawiro laynoogu sheegay inuu yahay qofka halka ka muuqdo hogaamiyaha ugu sarreeya dacdiisa ayaa waxaa lagu sheegaa inay tahay toddobaatameyo sano uun ahaa halgame afghanistaan iyo weligiisba sidoo kale hogaamiyuhu waxa uu la hadlay fariin u dilay dowladaha reer galbeedka ah kuwaas uo u sheegay in looga baahan yahay inay iska ilaawaan u tilmaamidda ay daalibaaniyiinta u tilmaamayaan qaabka ay dalkooda u maamulayaan waxa uu u sheegay imaaradda islaamiga ah ee afghanistaan inay tahay mid xor a iyaduna ay go-aan ka gaarayso qaabka dadkeedu u noolaan lahaayeen waxa uu sheegay in looga baahan yahay gebi ahaanba inay faraha ka qaadaan arrimaha gudaha ee dalka afghanistan balse waxa uu ballan qaaday inay adduunka kula noolaanayaan qaab nabadgelyo ah daalibaaniyiinta ayaa kuwa adduunka intiisa kale aada ugu welwel qabo hadiyo gooranana ma jecla dowladaha aduunku inay la shaqeeyaan iyagoo ayna ognahay reer galbeedku inay ku diidayaan kitaabka ilaahay oo laisku xukumo oo keliya taasna waa midaynu ku naqaana dowladaha reer galbeedka ah inay kasoo horjeensadaan meeshii muslimnimod lagu dhaqayo dhan waxaynaan garanaysa waxa usii dheer daalibaan intaa inagoo og inay iskoolladii u diideen dumarkii oo dhan sidoo kale dowladda aana waxba ka siin wax dumar ah haatanse daalibaaniyiintu waxay sheegeen inay miiska u saaran tahay balinay ogolaadaan gabdhuhu inay iskoollada tegi karaan dabcanna iskoolladaas ayaa noqonaya dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe ee marnaba uguma jirto qorshaha in gabdhuhu ay jaamacadaha tagaan daalibaaniyiintu waxay aaminsan yihiin in gabdhuhu ay hooyooyin noqdaan marka ay qaangaaraan loona baahanyahay inay guryaha ku sugnaadaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaana keenay in dowladaha adduunka ay argagaxiyo cabsi ka qabaan ururkan daalibaan inkastoo wakaaladaha wararka adduunka kala gadisan qeybtood ay sheegayaan in daalibaantan cusub ay wax iska bedelaan balse ma ay muuqato wax isbeddela sidoo kale hogaamiyaha daalibaaniyiinta mulla aknasada waxaa u dacieyay dadkii ku dhintay dhowaanta dhulgariirka ka dhacay dalkiisa isagoo ilaahu uga baryay inta dhaawacaanah inuu deg deg ugu boogadhayo waxaanu ognahay dowladda afghanistaan wakhti xaadirkan inay tahay dowladaha adduunka ugu saboolsan mideeda ugu liidata waxaanan ahayn xiriir dibadda oo wanaagsan sidoo kale kheyraadka gudaha dalkaas ayaan ahayn mid fadhiya oo laysku hadlayn karo wakhti dheerna dalkaa waxa aafeeyey dagaallo sokeeye iyo dagaallo diimi ah iyadoo dowlad walboo timaadaa khasnadeedu ay tahay mid faaruqa dowladiita ka horreysase waxaa garab siin jiray dowladaha reer galbeedka ah balse dowladdan daalibaan ae hormoudka ka tahay ayaa ah midaan adduunka taakunadaa ka haysan reer galbeedkuna ay goosteen deeqdii yarayday siin jireen inkastoo deeqda ilaahay bixiyo muslimiintana aanba looga baahnin inay gaala daba dabaystaan haddana waxaanba lagu sii kalsoonaan karin qaabka daalimaaliyiintu ay waxu maamulayaan ilaa iyo hadda waxaan jirin qorsho cad oo ay dadka afghanistan iyo muslimiinta adduunka u sheegeen kaasoo haddiiba ay sameeyaan baqdinta laga qabo meesha ka saari lahaa didyowga adduunku ay ugu horeeyaan muslimiintun ay u warki lahaayeen dowlad rasmiya inay halkaa ka jirto waxaa la xaqiijiyay ugu yaraan sideed qof inay ku dhinteen dibadbaxyo ka socda dalka suudan dibadbaxyadan ayaa indhawaalaba ka socday dalka waana kuwo lagaga soo horjeeda ciidamada gacanta ku haya talada dalkaas kuwaasoo dadweynuhu ay ka daaleen sheegeenna inay gebi ahaanba dhaqaalihii dalka u wareejiyaan in la siiyo ciidamada oo keliya horumarkii kaleoo dalkuna uu yahay mid gebi ahaanba istaagay ciidamada dalkaas ayaa maalinimadii maantahayd ugu jawaabay dadka dibadbaxaya rasaas inay ku furaan taasuna waxay sababtay inay ku dhintaan sideed qof dadweynaha ayaa ndhawaalaba dalbanayay inay dowladda milatariga meesha iskaga baxdo dibna shacabka loogu soo gacangeliyo dowladda ka talinaysa dalka inkastoo dadka reer suudaan aanay baran dimuqraadiyad dowladiitan ka horeysana ay ahayd dowladdii cumar albashiir oo muddo soddon sana ah gacan bira kusoo maamuleysay dalka haddana waxaan la dafiri karin dadyooga wakqhtixaadarkan aduunka ku nool inaanay la mid ahayn kuwii toddobaatameeyadii dadkuna ayhiinkuwa waxbartay haddana wakhtixaadarkan iyadoo lagu jiro qarnigii koob iyo labaatanaad cidina aanay doonayn milatari iska qabsada dal kaasoo weligiisba iska haysta adduunkaoo dhambe maanta waxauu noqday mid teknolajiyada warbixintuna waa mid taalla daqiiqad meel kasta dadka afrikaankana maanta waa kuwo og sida looga nool yahay adduunka ugu dambayntana ciidamadaas waxay noqonayaan kuwo iska daalo oo meesha iskaga taga balse dhibaatadan ayaan dhammaanayn ilaa dadka reer sudaan dhiig badani ka baxo maadaama aynu ku naqaano militarigu inaan ahayn kuwo si deg dega isu dhiiba una hogaansama dadku waxay ka codsanayaan durbadiiba maxkamada sareee dalka hindiya ayaa maanta ku xukuntay haweenaydii u gafta nabigeena suuba nabadgelya ee naxariisi korkiisa ha ahaatee ee lagu magacaabi jira naruur bashar maa taasoo hore uu ahaan jirtay afhayeenkii xisbiga hinduuga ee ka taliya dalka islaam nacaybkuna uu ku fogaaday maxkamadda ayaa maanta gu-aaminsay in haweenaydaas oo ay ku khasban tahay inay dhammaanba dadka muslimiinta a raalligeliso kana soo muuqato warbaahinta adduunka haweeneydaas ayaan la garanayn ilaa iyo hadda meesha ay hindiya kaga dhuumanayso waxaana maanta maxkamadda goobjoog ku ahaa qareenkeeda oo keliya inkastoo durbadiiba kooxaha hindida xag jirka ah ay warqad u direen maxkamadaasay ka codsanayaan in gebi ahaanba raaligelinta laga saaro meesha maxkamaduse waa mid ku adkaysatay kuna sheegtay haweeneyda carabkeeda dheer inuu dalka hindiya dhibaato weyn u geystay iyadoona ognahay dowlado badanoo muslimiin ah inay cilaaqaadka u jareen dalka badaacadahoodana ay noqdeen kuw aanay dadka muslimiinta intooda badaniba hoos u fiirin haatanna maxkamadda sare ee dalkaas waxay go-aansatay inaan haweeneyda carabkeeda dheer oo keliya dalka loo baabi-in karin sidaa darteedna waxay ku amartay inay raalligelin bixiso